waxaana wanaagsan dilaantiin badawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan xiligan idin hayno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay Kenya oo qaadatay go'aan ka careysiiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay si toos ah oo aan gambasho lahayn ay u cadeysatay taageerada Axmed Madoobe iyo xiriirka labada dawladood oo halis galaya maalmaha soo aadan haddaba maxaa dhici kara warbixino ayaanu idinkaga haynaa xog laga helay Villa Soomaaliya oo wali qancin la madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Lafta Gareen oo laga cabsi qabo in uu soo afjaro damaca madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada wararka kale waxa kamid ah Itoobiya oo soo bandhigtay in muwaadiniintii ugu badnaa oo dalkeeda u dhashay lagu dilay deegaanada Puntland iyo Puntland oo maanta raaftay boqolaal Itoobiyana iyo madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo maanta booqasho culus ku tagay dalka Masar kadib maalmo laga joogo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas ku tagay qodobadaasi iyo kuwa kale ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan muuqaalka like saar siina share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada mahadsanidin aynu ku bilowno wararkeena dawladda Kenya ayaa qaadatay go'aan ka careysiiyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo ku saabsan taageerada Kenya ee dawlad goboleedka Jubbaland iyada oo Kenyana ay markaan si toos ah u cadeysatay oo ay banaanka u soo dhigtay sida ay u taageersan tahay hogaamiyaha maamulkaasi hadal ee ka soo baxay wasiirka ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dawladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda iyo xiisadda ka taagan Jubbaland ee dawladda federaalka kala dhaxaysa waxa uu sheegay in aysan marnaba ka laaban doonin oo aysan ka labayn doonin taageerada ay u hayaan maamulka Jubbaland Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay dadka ku dhaqan ee deegaanka ismaamulka ee Soomaalida ee Gaarisa ayaa waxa uu sheegay in dawladda Kenya aysan ciidankeeda ka bixin doonin jubbada hoose iyo jubbooyinka isla markaana taageerada Axmed Madoobe ay tahay mid muqaddas ah isla markaana maamulkaas ay si toos ah u taageerayaan wasiirkan oo Soomaali ah laakiin ka tirsan dawladda Kenya oo la yiraahdo Aadan Barre Ducaale horena u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la taageero Jubbaland waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in marnaba aysan yeelaynin in ciidankooda laga saaro jubbada hoose iyo in markaasi la burburiyo maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in Kismaayo ay xoreeyeen isagoo oo tilmaamay in markii Kismaayo la xoreynayay dadka hadda qaylinaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la jeedo halkee ayay jireen su'aashaas ayuu isweydiiyay waxa uu sidoo kale sheegay in maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay taageero buuxda ka haystaan dawladda Itoobiya isla markaana haatan Kenya ay iyaduna taageero aanan ka leexleexad lahayn ay markaasi siinayso Jubbaland hadalkan waxa uu yahay mid markaa ka careysiiyay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama xadgudub ku saabsan madax banaanida Soomaaliya arintaasi ay tahay waxaana halis geli karta ama halis ay ku iman kartaa xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhaxaysa labada dawladood ee Soomaaliya iyo waliba sidoo kale ee Kenya ayaa dhawaan waxa ay magaalada Kismaayo ka qaaday Axmed Madoobe hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyada oo geysay maamulka ay ka taliso ee Nairobi arintaas waxay ahayd mid marnaba aysan qaadan karin dawladda federaalka ee Soomaaliya maadaama Axmed Madoobe xayiraad ay saarneed isla markaana dawladdu ay ku soo oogtay dambiyo culus oo ku saabsanaa in markaa uu ku xadgudbay madax banaanida iyo sidoo kale in uu sameeyay arrimo halis ku ah qarankeena lama oga go'aanada xiga ee ay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya arintan ama wakiiskan ee ka qaadan doonto dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed hogaamiya ee la yiraahdo Cabdi Lafta Gareen waxa wali ay ismari la yihiin Villa Soomaaliya waxaana suurtagal ah in Villa Soomaaliya ay qancin weydo Cabdi Lafta Gareen xogaha aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya isku dayo badan ay sameysay isku dayadaasina ay noqdeen kuwo markaa aanan ilaa hadda si rasmi ah u guuleysan waxa soo ifbaxayay warar ku saabsan in Lafta Gareen uu qabsanayo doorashooyin gaar ah oo dadban isla markaana uu ka soo baxayo xayndaabka Villa Soomaaliya haddii talaabadaasi uu qaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa in uu soo afjaray damacii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa doorasho qof iyo cod waxaana uu ku biiri karaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda ka maqan dhinaca dawladda federaalka ah ee Soomaaliya laakiin dadaallo xoog leh ayay wadaa dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ayaa dhacay waxaana lagu qancinayaa
lafta gareen in uu tanaasul badan sameeyo isla markaana uusan isku dayin in uu doorasho qabsado laakiin Cabdicasiis lafta gareen ayaa waxa ay ka go'an tahay in uu qabsado doorasho haddii ay sida ay wax ku socdaan iska bedeli waayaan isla markaana la qancin waayo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland gudoomiyaha baarlamaanka oo hadda aad ugu xiran madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha ciidanka asluubta oo iyagu ragga markaasi gacanta ku haya lafta gareen ayaa waxa ay ku qancinayaan qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud in uu qaato isla markaana uusan isbedelin haddii uu isbedelo siyaasadda dhan ayaa waxa ay u muuqan doontaa mid markaasi isbedesha وهاجاك دينا كلا دي أينو إجنو إثيوبيا ورباهنتا مركزي كسب بحدا وحا أي دابعدي أو أي وريسي إن للدلي إثيوبيان بدن أو كسرنا ديجانا دبنتلان waxa ay sheegayaan warbaahinta Ethiopia in la dilay ilaa iyo 3 marka Ethiopian oo lagu dilay magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in marka la dilay amaba la toogtay xubnahaas Ethiopianka maalmihii dambe waxa jirtay in Ethiopianka laga raafayay deegaanada Puntland isla markaana si adag ay Puntland ula dagaalameysay xubnaha Ethiopianka ee ku sugan deegaanada Puntland kadib markii qaarkood la ogaaday in ay xiriir la leeyihiin ururka Daesh oo dagaal adag markaasi ay kula jirto Puntland maanta Puntland waxa ay sidoo kale raaftay ilaa iyo boqolaal ka tirsan Ethiopian sharci darro ku joogay deegaanadaasi Ethiopia waxay leedahay muwaadiniin aad u badan ayaa noogala dilay gudaha Puntland laakiin Puntland ay ku andacoonaysaa in ay yihiin dad markaasi la shaqeynayay kooxda Daesh sidoo kalena sharci darro ku soo galay deegaanadaasi ugu dambeyntiina madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa maanta booqasho culus waxa uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar waxa halkaasi ku soo dhaweeyay dhigiisa dalkaas Cabdifataax al-Siisi waxaana loo sameeyay soo dhaweyn aad u ballaaran waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xiriirka labada dal iyo xiisadda geeska Masar ayaa waxa ay wadaa galaangal xoog leh oo ku sameynayso dawladaha ee Afrika dhawaan ay ahayd markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka soo laabtay safar uu ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar iyadoo halkaasi loogu sameeyay soo dhaweyn weyn dawladda Masar ayaa waxay ishayaan Ethiopia iyadoo oo doonaysa in ay soo dhaweysato dawladaha kale ee markaa Afrikaanka si gaar ah Soomaaliya oo u aragto marin ama meel istiraatiiji oo ay kala dagaalami karto dhigeeda Ethiopia guudaan wararkan intaas ay ku dhayin intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabad gelyo